munaasabad lagu soo goontinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga Ibn Baas ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Wariyaha Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray. Dufcaddii koowaad ee ka qalin badalata macadka Ibn Baas ee magaalada Dhahar ayaa madashan lagu soo goontinayaa. Waxaa sidoo kale shahaadooyin lagu gudoonsiinayaa arday dhamaysatay courses diini ah oo halkan uga socday. Waa munaasabad ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka waxbarasho ee degmada, aqoonyahan iyo qaybo ka mid ah waalidiin. Sidoo kale waxaa iyana madasha jooga arday. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Cali Cabdirasaaq oo ka taariikh waramay macadkan. Wuxuu aasaasmay oo runtii la taagay 2016 bishii sii 11-aad ayaa la aasaasay. Macadka waxaan ku furnay boqolaal. Maantana dafcada ka qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay shan arday ayay ka kooban tahay. Macadku marxalado badan buu soo maray. Waxaa la dhigan jiray xilliga duhurkii, haatana waxaa la dhigaa habeenkii oo xilliga haddana ugu adag ah. Saddex marxaladood ayuu macadku ka koobnaa: marxaladu ibtidaaiya iyo marka icdaadi iyo thaanawi. Waa ku mahadsan yihiin ardayda inta badan sida fiican markaa u soo waday. Sidoo kale waxaan ka warbixinayaa macadku maanta caawa halkan waxa uu shahaadooyin ku gudoonsiin doonaa marka laga yimaado ardayda qalin jabinaysa. Arday ka kooban 25 arday oo iyaguna dhammaystay sanad walba dowro laga qabto macadka. Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay aqoonyahankii kasoo qayb galay munaasabadda, waalidiin iyo qaybo ka mid ah ardayda macadka dhammaysatay. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waxaa la idinka rabaa inaad sii laga jibaartaan dadaalkiina. Waa mid ka mid ah guulihii idinku horreeyay baa la oran karaa, aad gaarteen. Marka sii wada insha allah waxa weeye meelahan ka sii waaweyn iyo ka sasareysa ayaa la idinka rajaynaya insha allah. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo gabdhaha yaryar iyo cidda soo socoto hadda waxa weeye qalin jabinaysa. Tan labaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo horumarka ay degmada ku tallaabsatay xagga shareecada oo ustaadku haddeer saad ogtihiin tafsiir buu ka marayaa masaajidka sida Dhahar sheegay in laga faa'iidaysto dadka adduunka. Dadka aqoonyahanka Cali oo kale 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo iyo waa la kiraystaa qof noocaas oo kale ah oo lagu dhegaystaa. Guddoomiyaha waxbarashada degmada waxaan rabaa inaan idhaahdo, guddoomiye, magaaladu waa kobcaysaa, waxbarashada ardayduna aad bay usoo badanaysaa, saas darteed waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo dallad degmada waxbarashadeeda isku xidha. Waxa weeye waa meel khayr oo macad wax lagu bartay oo ardaydu wixii waana iyo wixii ma garanaysaa waa sheega dee aqoonyahankii iyo culimmadii oo yar iga horreeyey baa yidhi. Marka aniguna haddee wax badan oo iska waanada mooye wax badan ku darimayo. Calaa haadihi lmihnati alcadiima daati sharafi diiniyati waalukhrawiya kayfa laa وهي مهنة الأنبياء والطريق المرسلين باب وارثين من الرجال والوارثون من الرجال عشرة إلهي بامضان ما هدبان علينا يا أما ملكي أما عدك ما هدبان علينا يا قدومي يا وحبر شوية دقمدة صديق إبراهيم حسن وكيل أهل لي جامعة قولي سفر عيدة بوصاصو أيا ينق قبتك أهلي ينك أهي وان وكيل أهل جامعة قولي qaybteeda boosaaso in jaamacadda Goolis qaybteeda boosaaso ardayda waxa weeye qalin jabinaysa laba ka mid ah labada u sareysa inay jaamacaddoodu tahay bilaash. Inay waxbarashadu markay sii badatona inay dalad noqoto oo kor u kacdo oo wax loo baahan yahay. Aniga ka maamulo guddoomiye ahaan waan la shiray iskuul imaamulayaasha wax badan. Ruantin waxaan isku qaadanay inaanu noqono dallad waanahay haddeerda. Ugu dambeyn, hooyo muhibo guray dirir oo ka mid ah ardayda dhigata macadka ayaa maamulka waxbarasho ee degmada iyo guud ahaan deeqbixiyaasha ka codsatay in laga caawiyo dhisme macadka uu leeyahay. Insha allah waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha waxbarashada in waana arkaa anagu dadku waxay u badan yihiin dad yaryarah, waxay u badan yihiin intooda badan dad danyarah, waxyaalo badan oo naga dhiban baa jira. Insha allah bismillaahi kariim anigu oo ku hadlaya afka ardayda, dee waxaan u baahanahay waxyaalo badan oo gacan qabada, in meelo badan loo xarka xargeeyo. Waxaanu deganahay guri aad u nimco badan. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC Dhahar.